بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كلانتي وعن وناكسن داود يا لوحد كسو دواتانا وربحنا ان كو ايغينا كولمدا جامبيونز ليغا اي عاوا جرا بارسونا او حالده كخنتاي ايا وهاي او سفريان جيدا الينسا ارينا اي غلبيدكا مغالدا مونيخ اي دلكا جرماني هلكا او كلو عياريان حوغوينتا بوندس ليغا اي باير مونيجا هرتا شافي هرنانديز اكو بد ابوري هوره بارزونا iyo qaranka la roojay Spain ah ayaa waxa uu doonayaa in oo Barcelona ka caawiyo in ay u soo baxaan Champions League. Waxaa ka horaysa in ay dhaafaan xogweynta Bundesliga ee Bayern Munich oo minankooda ay kula ciyaarayaan Allianz Arena. Kooxda ka tanaanka ee Barcelona ayaa marti u noqon doonta kooxda Bavarianka lagu naanaysi ee Bayern Munich. Kulanka ugu dambeeya wareega gruubyada ee Champions League, Barcelona ayaa wajaysa in xilli ciyaareedkan ay ka ciyaaraan tartanka labaad ee UEFA ee maamulaan ee Europa League haddii ay khasaare kala kulmaan Bayern Munich. Dhanka kalena Bavarianka ayaa doonaya in ay sii wataan rikoorkooda guulaha ee Champions League kulanka ugu dambeeyna guul ay ku soo xiraan. Xaqiiqooyinka ama rikoorooyinka labada dhinac ay isku leeyihiin marka aynu eegnana Bavarianka ama Bayern Munich ayaa badisay mid kasta oo ka mid ah saddexdii kulan ee boola garaana ee kaga hortageen Champions League. Waxayna saddexdaas kulan kaga kala adkaadeen 3-2, 8-2, waana xasuuqii ugu weynaa oo boolagaraana ay kala kulmaan Bavarianka ama Bayern Munich. 3 gool ah iyo waxba ayaan loo mar kale looga adkaaday, taas oo ah rikoorkooda ugu dheer ee dhanka guulaha ee Bavarianka ka haystaan naadiga ka tanaanka ee Barcelona. Boolagaraana ayaa laga badiyay kaliya 2 kulan oo ka mid ah 13-kii kulan ee ugu dambeeyay oo marti u ahaayeen kooxaha reer Germany Champions League. 3 kulan ee ugu dambeeyay Bayern Munich ayaa laga badinay 5 kulan ee ugu dambeeyay oo ay marti geliyeen Barcelona tartanka Champions League. 3 gool ayay ka sitaan iyo 2 barbara. Barcelona ayaa kaliya 7 dhibcood ka heshay 5 kulan ee ugu horeeyay wareega gruubyada Champions League xilli ciyaareedkan. Haddii laga adkaado kulanka caawa Allianz Arena ee Bayern Munich kula ciyaarayaana, waxa ay dhigi doonaan rikoorkoodii 2aad ee ugu xumaa taariikhdooda koobka horyaalada Yurub UEFA Champions League, waxaana rikoorkaasi ugu dambeeyay sanadii 1997. Haddaba daawade, miyee Barcelona awoodi karaan caawin Allianz Arena Bayern Munich ee ku garaacaan una gudbaan wareega 16-ka ee UEFA Champions League? Qaybta commentiga ayaa aragtidiina noogu reebi kartaan.